inta badan wadamada muslimiinta iyo hay-adaha u dooda dadka muslimiinta ah ayaa waxay cambaareeyeen falkii nin u dhashay dalka ciraaq oo ku nool ah swiden uu ku gubay kitaabka qur-aanka kariimka ah waxaana falkaasi ay ku tilmaameen nacaybka loo hayo bulshada muslimiinta ah oo kusii xoogeystay wadanka swidhen nin u dhashay dalka ciraaq oo soddon iyo todobo jir ah haystana diinta masiixiga ayaa waxa uu magaalada stockholm ee dalka swedhen ku gubay qeybo kamid a kitaabka qur-aanka kariimka ah iyadoo goobta uu falkaasi ka dhacan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan booliska wadanka swedhen booliska swedhen ayaa la sheegay ka hor ninkan inta uusan gubin kitaabka qur-aanka kariimka ah inay siiyeen fasax uu ku dhigi karo dibadbax iyadoo loo eegayo siday hadalka u yiraahdeen waxa ay ugu yeereen xoriyatul qowlka ninkan ayaana la sheegay inuu ku dhawaaqayay ereyo kadhan ah islaamka isagoona halkaasi ku gubay kitaabka qur-aanka kariimka ah falkan ayaa waxaa lagu soo aadiyey xilli dadka muslimiinta ah ay maalintii shalay u dabaal degayeen maalinta koowaad ee ciidul adxa wadamada muslimiinta ayaana si xooggan u cambaareeyay falkan ninkan masiixiga ah uu ku gubay kitaabka qur-aanka kariimka ah waxaana ay falkaasi ku tilmaameen inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin qaar ka mida wadamada muslimiinta ayaa u yeeray safiirada u fadhiya dalka swidhen wadamadooda waxaana ay wax ka weydiinayaan falkaasi iyo waxa ay dowladda swidhen uga jawaabi doonto wadamada sacuudi carabiya iiraan ciraaq iyo sidoo kale morocco ayaa kamida wadamada sida xoogan u cambaareeyay dhacdadaasi uu ku kacay ninkaasi u dhashay wadanka ciraaq dowlada sacuudigu waxay sheegtay in falkani uu yahay fal lagula kacay islaamnimada waxaana ay tilmaamtay in sweden looga fadhiyo inay jawaab cad ka bixiso waxa ay ninkaasi ugu ogolaadeen in uu goob fagaaro ah waliba booliiska dalkaasi ay joogaan inuu ku gubo kitaabka qur-aanka kariimka ah qoraal sidoo kale kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in iiraan iyo shacabka jamhuuriyadda islaamiga ah ee dalkaasi ay si aada ah uga xun yihiin falkaasi lagu gubay qeybo ka mida qur-aanka waxaana ay sweden ugu yeereen in ninkaasi dhibka geystay islamarkaana u gafay diinta islaamka cabdaalada la horkeeno dowlada ciraaq oo ninkan uu kasoo jeedo ayaa dhankeedana si lamid ah iiraan waxay dalbatay in swidhen ay ninkaasi gacanta ku dhigto waxaana ay ciraaq sidoo kale cambaareysay ogolaashaha booliska dalka sweden ninkaasi ay u siiyeen in uu gubo kitaabka qur-aanka kariimka ah waxaana sidoo kale ururka jaamacadda carabta oo fadhigoodu yahay magaalada qaahira ay si xooggan u cambaareeyeen falkaasi lagula kacay qur-aanka kariimka ah iyagoona swidhen ka dalbaday inay jawaab ka bixiso falkaasi iyo wixii ninkaasi loogu ogolaaday in uu gubo kitaabka qur-aanka kariimka ah booliiska dalka swedhen oo markii hore sida la sheegay ninkan siiyey ogolaanshaha uu ku dhigi karo dibadbaxa uu ku muujinayo xoreeyatul qowlka waa sida ay hadalka u yihaahdeen ayaa haatan waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira dhacdadan oo ay ku tilmaameen inay tahay kicin dadweyne sida ay hadalka u yihaahdeen dowlada morocco ayaa dhankeeda u yeertay safiirka swedhen waxaana ay wax ka weydiin doontaa falkaasi uu ku kacay ninkaasi ciraaqiga ah ee haystay diinta masiixiga dowladaha sidoo kale cambaareeyay falkan waxaa ka mid ah baxrein oo iyaduna ku tilmaamtay falkaasi inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin dhacdadan ayaa la sheegay in muslimiinta dunidu ay si aada ah uga xumaadeen iyagoo meelo kala duwanna ku muujiyay dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin falkaasi uu ninkaasi ku kacay waxa ay sidoo kale baxreyn ka dalbatay dowladda sweden in ay ninkaasi cadaalada horkeento dhacdadan oo kusoo aaday maalin inta badan dadka muslimiinta ah ay faraxsan yihiin islamarkaana loo dabaaldegayo maalinta koowaad ee ciidul adxa ayaa si weyn looga hadal hayaa wadamada muslimiinta iyo guud ahaan dunida oo dhan waxaana falkaasi uu yahay fal dadka muslimiinta ah ay si aada ah uga caroodeen maaha markii ugu horeysay ee la gubo kitaabka qur-aanka kariimka ah hase yeeshee dad badan ayay la yaab ku noqotay kadib markii la ogaaday in ninka kitaabka qur-aanka kariimka ah gubay uu kasoo jeedo dalka ciraaq ninkan oo qaxooti ah da-diisana lagu sheegay soddon iyo toddobo jir ayaa dhowr sano un waxa uu ku nool yahay wadanka sweden waxaana halkaasi uu ku tagay qaxooti lama oga ilaa iyo hadda waxaa ku kalifay inuu gubo kitaabka qur-aanka kariimka ah inkastoo uu haysto diinta masiixiga hase yeeshee dad badan oo muslimiin ah ayaa dhaleeceynta ugu xoogan waxay u jeediyeen booliska dalka swiden oo siiyey fasaxa ninkan uu ku gubay kitaabka qur-aanka kariimka ah